war saxaafadeedkan oo uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee wadani oo noqol kamid soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Star ayaa u dhignaa sidatan ujeeddo tacadiga iyo sidoo kale xariga gudoomiyaha galabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani waxa si sharci darro ah oo argagax leh loo xiray gudoomiyaha galabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani ahna xubin ka tirsan gudida fulinta ee xisbigaasi mudane maxamed sidiiq dhame taariikhdu markii ahayd 1-dii bisha 5-aad ee aynu ku guda jirno ee sanadda 2019 xarigiisa waxa uu ahaa mid baalmarsan xeerka iyo sidoo kale shuruucda qaranka u yaala waxaana la xiray iyadoo aan loo soo jarin waaran qabasho oo maxkamad awood u leh ay soo saartay sidoo kale markii ay ciidanku qabteen waxay u geysteen jirdil sida uu dhigay xeer lambar 2001-da qodobkiisa 20-aad faqradiisa 1-aad waxa meel lagaga dhacay isla markaasina ixtiraam darro ku ah xisbiyada qaranka in xasaanadii xisbinimo ee uu lahaa mas-uulkani lagu tuntay intii uu mas-uulkani xabsiga ku jiray waxaa laga qaaday xurriyadiisa aasaasiga ee maxbuusnimo 1 waxaa loo diiday inay soo booqdaan heladiisa iyo sidoo kale xisbigiisuba 2 waxaa laga mamnuucay in cuntadii si toosa loogu geeyo 3 waxaa lagu xiray qol madow oo uu kali ku yahay oo aan lahayn layd isla markaasina nadaafadiisu ay aad u liidato 4 sidoo kalena muddadii uu xidhnaa waa uu ka tinadaysnaa dhammaan tacadiyadaasi waxay baalmarsan yihiin dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 72-aad faqradiisa 1-aad sidoo kale ciidanka boolis waxa uu ku gafay isla qodobka 72-aad faqradiisa 2-aad ee dastuurka Soomaaliland sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa komishanka qaranka ee xuquuqda aadamaha Soomaaliland in sida ugu dhaqsaha badan gudib baadhiseed ugu diraan tacadiga lagula kacay mas-uulka ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani isla markaasina la soo hubsado badqabka mas-uulkan iyo sidoo kale fayadhowrka goobta uu ku xidhan yahayba ugu dambeyntii waxaan ogeysiinaynaa hay'adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale kuwa ka hawlgala jamhuuriyadda Soomaaliland inay ila dhow kula socdaan tacadiyada joogtada ah ee lagula kacayo guud ahaanba muwaadiniinta reer Soomaaliland gaar ahaan mas-uuliyiinta xisbiga wadani oo booliska Soomaaliland hoggaankiisu caadaystay isla markaasina ay bartilmaameedsadeen inuu goor kaste xarig sharci darraa uu kula kaco mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani iyo sidoo kale muwaadiniinta kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland wa saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi xisbi ahaan waxaanu qabnaa tallaabooyinka boolisku qaadayaan inay u muuqdaan inuu xisbiga wadani bartilmaameedsanayo isla markaasina uu lumiyey dhexdhexaadnimadii looga waxaana war saxaafadeedkani ku saxiixnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro xariir maxamed koosaar telefishinka Star hargeysa